waa wax iska caana oo ay qaaradani caan ku tahay. Sidoo kale adduunka dowladuhu waxay leeyihiin miisaaniyad ay ku shaqeeyaan. Inkastoo afka ay ka sheegaan dowladahan Afrika in dowladu waliba leedahay miisaaniyad ay ku shaqeyso, haddana waxaa jira musuqmaasuq aad u baahsan. Daawadayaal, markaan tusaale idinka siiyo musuqmaasuqa baahsan ee ka jira qaaradda madow, ayaynu waxaynu ka xusi karnaa kuwan soo socda. Tusaale, dal walba adduunka ka tirsan waxa uu leeyahay maalmo fasaxa si gaarana loo weyneeyo, waxaana ku baxa kharashaad ay dowladdu bixiso. Markaad soo qaadato dalalka Masar, Koonfur Afrika, mid waliba waxay leedahay sannadkii maalmo fasaxa. Maalmahaasoo qaybtood la yidhaahdo maalinta jamhuuriyadda ama gobonimada la qaatay, kharashaadka dowladda maalintaasi ku bixiso kuma tusi karayaan goor baarlamaanku ogolaaday. Sidoo kale ma soo bandhigi karaan inta kharash oo xafladda ku baxay, maadaama aan ahayn mid baarlamaan soo ogolaaday. Waa mid ka mid ah meelaha ugu waaweyn ee wax ka dhacaan. Marka ay xafladdaas soo dhowaatana, waxaa wadahadal gaara yeelanaya madaxweynaha dalka, ra-iisul wasaaraha, iyo wasiirka maaliyadda, waxayna isku afgaranayaan bajet ay u qiimeeyaan maalinta inuu baxo, waxayna ku heshiinayaan mid kastoo iyaga ka mid a intuu qaadan lahaa. Sidaana waxaa ku baxaysa lacag aan baarlamaan ogolaan. Sidoo kale, madaxda Afrika ayaa iyagu ah kuwa had iyo goraalo ku mashquulsan safarro aan dhammaan, taasoo ah meelaha ugu waaweyn ee lacagta qaranka ku dhacaan. Madaxweyneyaasha ayaad markaad fiiriso safarada ay galaan ay yihiin kuwo aan waxba soo kordhin, loonaba baahnayn in madaxweyne uu tago, balse haddiiba meeshaas uu socdo ay wax weyne kaga xiran yihiin dalkiisa ay ku filnaan lahayd inuu wasiir u diro ama wasiir ku-xigeen. Balse madaxweyneyaashooda ayaa iyagu waa kuwo safarada maalala-aanta gala, iyagoo dhicitaanka lacagta ka soo bilaaba qasriga ay ka degan yihiin magaalada caasimadda ah, waxaana uu bajet badan ku qaadanayaa in wadooyinka loo xiro, tal iyo eriboorka intuu gaarayo, askaro badan oo laysu keeno, diyaarad gaaroo loo kireeyo, iyo weliba hoteelada ugu qaalisan ee dalka u socdo oo lasii bixiyo. Ujeeddada ugu weyn madaxweynaha Afrikaanka safarkaas u galana maaha mid uu dalkiisa wax ugu doonaya inuu usoo qabto, ee waa mid ka mid a shaqa maalmeedkiisa uu wax ku dhaco. Haddiiba aad tahay mid doonaya inuu ogaado waxa aan kuu sheegay gebi ahaantoodba inay yihiin wax jira, waxaynu ka samayn karnaa barnaamij. Intiina ay daawanayso aan ku sugnayn gudaha qaaradda Afrika, mid ka mid a ayaynu soo qaban karnaa dalka uu ku sugan yahay. waxaana idiin ballanqaadaya inaan soo bandhigo dalka aad joogto maalmaha uu fasaxa yahay, bajetka lagu bixiyo, iyo inta lacagtaasu ay ka kooban tahay iyo halka ay marto. Maaha lacagaha dalalka horumarsani kuwo la xadi karo, waana mid ay og yihiin lacagta ku baxday xafladdaas inta ay tahay, mar walbana lacagta waxaa ugu dambaysa lacagta ugu yaree sanaatida ah. Tusaale, haddii dowladda ay xaflad dhigtayba waxaa laga doonayaa lacagtii ku baxday oo rasmiya inay soo gudbiso. tusaale, xafladda waxaa ku baxay kharash qiimihiisu yahay $10,825 iyo shan senti, taasuna waxay ku tusaysaa inaan halkan wax musuqmaasuqo oolayn, cidna aanay jeebkeeda si gaar ah ugu shuban kharashkaas. balse Afrika maahan qaabkaasu mid ka shaqeeya. haddiiba ilaahay kuu garto, inkastoo adag tahay inaad weydiiso madaxweynaha dalkaaga inuu kuu soo bandhigo xafladdii maalintaa dhacday wixii ku baxay, maaha mid kuu keeni karaya. waxaaba laga yaabaa in lagu xiro maadaama aad ku fahantay shaqadii uu ku shaqaysanayay. daawadayaal, musuqmaasuqu waa mid adduunka oo dhan ka jira, balse waa uu kala yar yahay. dowlado badanna waxay isku dayeen inay si weyn u xakameeyaan, waxaana laga yaabaa haddii aad u baahan tahay 100 xafiis oo dowladeed inaad marto danana ka soo dhammaysato 99 ka mid a inaan lagu musuqmaasuqin, halka hal mid oo keliya aad kala kulmayso musuqmaasuq, taasuna inteeda badan waa mid dadku ay qaadi karaan. balse musuqmaasuqa qaaradda Afrika ayaa waxa uu gaarsiisan yahay 99% in musuqmaasuqu jiro, taasuna waa tan ka dhigtay dadku gaajo iyo saboolnimo aan dhammaan inay ku noolaadaan. dowladaha reer galbeedka waxay leeyihiin musuqmaasuqooda gaarka ah, inkastay shaati u geliyeen magacyo kala duwan u sameeyeen. tusaale, markaynu usoo qaadano dowladda dimuqraadiyadda ku faantay Maraykanka, waxaa ka jira musuqmaasuq, balse musuqmaasuqa gudaheeda ka jira maaha mid ay u baaqan karto shaqada dadweynaha loo hayo. madaxweyne walba dalka Maraykanka soo marana waa mid aan $1 xadi karin, taas waynu isku raacsannahay ugu yaraan, balse waxaa jira qaab wuxuu musuqmaasuqo lacagana u dhaco. tusaale, madaxweyneyaasha Maraykanku markay safarro dibadda aadayaan waa kuwa u fasaxan inay madaxda dibadda ah soo baartaan. haddiiba madaxweyne dalka Maraykanka uu booqdo dalka Sacuudi Arabiya kuna qabsado dilka ay dilaan Jamaal Khashoggi, waa mid ugu dhaaran kara inuu tallaabo ka qaadayo haddii kalena balaayiin dollaray siiyaan.
lacagaha soo kalana maaha dowladda Mareykanku mid u qabsata madaxweynayaasheeda waxay u fasaxeen inay dalalka dibadda iska dhacaan balse aanu ku soo hoos noqon gudaha dalka Mareykanka. Dhan kale markaan idinka tuso daawadayaal, waxaa jira kulan si sanadlaha ay isugu yimaadaan madaxweynayaasha adduunka oo ka dhaca qaramada midoobay. Qaramada midoobay ayaa xarunteedu waxay ku taallaa magaalada New York, waana mid dowladda Mareykanku ay ku faa'iido maadaama dalkeeda ay ka dhigatay mid sida xajkii oo kale madaxweynayaasha adduunka ay ku xajaan lagana sugayo sanad walba inay tagaan. Dowlado badan oo Afrikaanana waxay halka u diraan madaxweynayaashooda oo ah kuwa safarka jecel. Dabcana way kala kharash badan tahay markii wasiir la dirayo iyo markii madaxweynaha dalkaagu safar gelayo Mareykan ah. Madaxweynayaasha Afrika ayaa sanadkiiba halkaa taga si ay shirkaas uga qayb galaan, waxaana degan hoteelada ugu qaalisan, inagoo daawadayaal weliba uu qaramada midoobay golaheeda loo dhan yahay inuu yahay mid aan tabar lahayn, wax go'aamaana aan qaadan karin, halkaana awoodda rasmiga ay taallo golaha ammaanka ee qaramada midoobay oo ay fadhiyaan shanta dal oo veto powerka iskale. Haddana madaxweynayaasha Afrikaanka ah waa kuwa iyagoo aan kala harin sanad walba ku soo xajiyay magaalada New York. Waxaanuna fiirinaynaa magaalada New York faa'iidada ay ku qabto madaxda Afrikaanka iyo kuwa Aasiyaanka ah ee iska soo direeraya. Warbixin dhawaanta la sameeyey ayaa waxaa lagu sheegay booliska magaalada New York inay ka awood badan yihiin in ka badan 10 dowladood oo adduunka ka jira oo ciidamo militariya leh. 10 dal ee adduunka ka tirsan lana aqoonsan yahay ciidamada militariga ana iska leh ee ay booliska New York qabsan karaan ayaa waxaa lagu soo daray dalalka Gabon, Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika iyo dalka Soomaaliya. Gabi ahaan dalalkaas ayaa waxay yihiin kuwa ciidamo militariya iska leh, haddana waxaa la sheegay militarigoodu inuu yahay gebi ahaanba mid musuqmaasuq oo been ah. Waxaadna halkaa ka arkaysaa awoodda ay leedahay magaalada New York madaxdoodu ay sanad walba sida xajkii oo kale u tagto, kuwaasoo lacagtii kaga faa'iidaystay iska badaa militariga inay booliskoodii u tababaraan inay dalalka qabsan karaan. Marka aad isweydiiso dalalka aynu soo xusnay ciidamadoodu waxay qabtaana waa kuwa gebigoodu waa musuqmaasuq ah. Tusaale, waxaad ka soo qaadaa dalku inuu leeyahay 5,000 oo ciidan ah, waxaase ay wasaaradda gaashaandhigu qoranaysaa inay halkaa jiraan 25,000 oo askari. Lacagta 20,000 oo askari oo aan jirinna waa mid wasiirada gaashaandhiga iyo madaxweynayaashu ay kala qaybsadaan. 5,000 oo sheegay inay jiraanna maaha kuwa ankee mushaharkooda si toos u hela. Waxaadna ka naxaysa dharka ciidanka ay qabaan, hubka ay sitaan, iyo sida ay u eg yihiin. Daawadayaal isku soo wada duub oo qaaradan Afrika ayaa waxay tahay mid u baahan dib u eegid aad u weyn. Inkastoo qaaradana ay tahay tan iyadu iskale dadka ugu daadayaan adduunka, haddana dhalinyaradeedu maaha kuwo weli ku baraarugay una midoobay inay arrintan wax ka qabtaan. Waxaanu soo daawadayaal rajaynaynaa dhowaantan in dhalinyarada Afrika ay midoobaan dalalkoodana hagaajiyaan. Daawada fadlan muuqaalka la igaray mahadsanid.